tan iyo burburkii Soomaaliya waxaa yara fulinta mashruucaha bulshada muhiimka ah kuwaas oo laga helo dawladihii fadhiidka ahaa ee dalka soo maray waxaana degmo walba iyo deegaan kasta uu si isku tashi bulshada u dhisanayay kaabayaasha muhiimka u ah bulshada markaas balanbale ayaana ka mid noqotay degmooyinka sameeyay dhawaanahanba horumarada ku yimaada dhanka isku tashiga bulshada waxaana haatan meel gabagaba ah maraya dhismaha garoon diyaaradeed oo dadka deegaanku jeebkooda ka dhisanayaan dhismaha garoonkan diyaaradeed oo yeelanaysa degmada balanbale waxaa kaalin muhiim ah ka qaadanaya qurbo joogta ku abtirsa degmadan oo ayagu ahaa laf dhabarta inuu hirgalo mashruucan gabagabada maraya haatan mar aan maanta booqday garoonka oo shaqadiisu ay u socotay si dardar leh waxa ay guddiga dhismaha garoonka gacanta ku hayay ii sheegeen in shaqadan haatan socota ay tahay tii ugu dambeysay hadday heleen dhaqaale ku filan waxayna baaq u direen dib u joogta hore uga qayb qaadatay inay mar kale dadaal geliyaan si inta yar ee dhimma loo dhammaystiro eelo waxaan saaka rabnaa inaan la wadaagno halkaan u soo istaagnay waxay tahay ayrboorkii waa kala baran yahay qayb waan dhisnay oo wakaasoo waad arkaysaan oo ruladii iyo jugayntii iyo wixii dhan way ku dhammaatay qaybna way hadhay oo adeelku wuxuu rabaa intaasoo kale rabaa wuxuu rabaa in la fidiyo wuxuu rabaa in la ruleeyo wuxuu rabaa biyo wuxuu rabaa jay hor loo cusub buu rabaa hawshu ka uma joogta hawl badan baa noo dhiman waxaan rabnaa oon u soo istaagna meesha hawshaas inaan dhammaystirno nagala qayb qaadataan maalinba meeshay maraysa iyo heerkay maraysaa goobjoog waad ogtihiin aad ka sii qayb qaadataan baan rabnaa waxaan inii sheegaynaa lacag 20,200 horena waa u wadaagnay haddana waa inii sheegaynaa lacag 20,200 waa nala ku leeyahay haddana wuxuu u baahan yahay lacag fara badan buu u baahan yahay waxa haddaan hayno oo jeebkayaga ku jira aerikoomka ugu jira iyo hawshan hortaalana isuma dhowaa wixii naashnaashida oo silig lahoo tribinaar lahoo haddii la kuu soo geli leh dib inaan ka dhigano laakiin hadda qaabka u shaqayn lahaa haddaan usanaga kala guyin waxaanu saaka usoo bannaanbaxnay oonu inaan la wadaagno walaalaha iyaga beeshteeda inaan la wadaagno waxqabadka saaka meeshaan ka socdo waxqabadkaas waad arkaysaan waxaa isdaba maraya waa booydihii waa runladii waa gudeedarkii waa cagaftii baallaha ahayd waxaa isdaba maraya saaka waxaa ka socda shaqo garoonkii wuu idiin muuqda asagoo qaybna lagaga dayi karo qaybna shaqo u baahan waxaan leenahay marka qalabka aan isu keenay maanta shaqaynaya haddii qarashle waa igu kala go'aya waxaan leenahay marka dhammaantiin meel aad joogtaanba adduunka dacleysbeeshaseeda waxaan leenahay hawshaan aad ka qayb qaadateen ood meeshaan soo gaarsiiseen waxaa soo gaarsiisay meel lagu faani karo oo qofka ugu faani karo ajarna ugu faani karo waxqabad iyo horumarna ugu faani karo qof kasta oo meeshaan wax gashaday waxaa xusaysa taariikhda qofkii inta sheegay aamusayna waxaa xusaysa taariikhda waxaan leenahay marka walaalayaal walaalaha lacagaha sheega hadda ka hor oo lacagku ay ku taagan yihiin oo arkaya horumarka socda iyo dhaqaalaha baxaya waxaan baaq u diraya waxaan leh walaalayaal lacagta bixiya lacagaha idan ku qoran oo aad sheegteen ood ugu yahoodeen airborti balanballo ugu yahoodeen bixiyaan leh walaalaha sheegay lacagtaas walaalaha kale ee aad uga qayb qaatay hawshaan miisaanka leh iyo mugga leh oo sharafta badanna waxaan leeyahay walaalayaal guul baad ka maraysaan wixaad la baxdeen ma khasaarin xag adduunna ku khasaari maysaan xag aakhira laguma khasaarayo guddoomiyaha degmada balanbale jaamac xaylo oo ka mid ahaa dadka maanta ku sugnaa garoonka marka aan booqanay ayaa u mahadceliyay dadka ka qayb qaatay dhismaha garoonkan diyaaradaha degmada balanbale wuxuuna mar kale baaq u jeediyay cid walba oo ka qayb qaadan karta dhismaha garoonkan inay ka qayb qaadato maadaama uu yahay shay bulshada soomaaliyeed oo dhan muhiim u ah marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddigii garoonka degmada balanbale gacanta ku hayay iyo dadkii muxsiniinta ahaa oo beesha sade oo xoolahooda ugu deeqay intaa kadib saaka waa u jeedaan garoonkii degmada balanbale oo cusbaa meesha uu marahayo wuxuu marahayaa meel fiican oo lagu farxo runtii waxaa weeye dadkii wax ku darsaday oo ku sadaqaystay xoolahooda waxay marahayaan wuxuu marahayaa meel fiican oo indhahooda iyo dhagahooduba ay arkahayaan in garoonkii sidii loo dharajaynayay uu shaqaynayo kii aan wax ku darsan oo dhisiiga hay-adoo lahaa garoon ka dhismi mahayana haddeed waxaa weeye isaguna maanta wuxuu arkahayaa inaan garoonkii uusan u fariisane ee uu socdo waxaa la yidhi culimmadan waxaan ka maqlay bisha ramadaan soddonkeeda markay dhammaato maalinka iidda qofkii soomayna waa ku farxaa qofkii aan soominna waa ka naxaa labadii qofna waa isku mid waxaan u malaynayaa dadkii garoonkan lacagta ku darsaday iyo dadka aan weli wax ku darsan labaduba jeebkooda weli waa isku mid jeebkoodii ma qallalin kuwii wax ku darsaday kuwii aan wax ku darsanna weli
wax weyn oo hadda ay ku naaloodaan inaysan ku soo kordhin baan u malayn. Waxaan codsanahayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba codsanahayaa garoonka wuxuu marayaa meel gabagaba ah inaan laga daalin. Rajada laga qabo in garoonkan diyaaradaha gobollada dalka isaga goosha isticmaalaan ayaa ah 100%, waana mid ka mid ah yoolalka ay lahaayeen bulshada Balanbale oo ay ka dhabeeyeen dadaalkeeda. Saciid Jeetaali Saciid Bulshaawi, Telefishinka Caalamiga Shabeelle, Balanbale.